السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان مقال كان أهلنا قابك لو أبورو عوث بلا عرو كنب بحاية تضبع عشاء أوكليا وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وحد استعمال كرتاسي أو أورتيد مراها جليدة قمديقة يو مراها مسجدة حدرتان أنيقا وحان استعماليا ميراها مزقادة ماركا كواد وحا سوق عذن يساويلكا كوداقي لهيد ميراها وحانا كوداقي سابيا ديران وحي ميرا او بياها كورسا بينا اي او اركتيد واتكساريسا سوابتو اه ويدا وعيهين هردو دينا مدالان دونان ماركا حيكتا وحا كوداقي سا بيا عصباله ميراها سي اينان او هالابين كدبنة تبان ايا لباسا عدود ايا وحالا ديجيسا بيا نظيف اه ماركا يقول وابراعينيسا كدبنا بيها ايا كاميريسا ودابوليسا ولي ودابول كركا دوليلو هديك مرو قفيف اه او هواذا كسو قلي كرتو سببتو اه ميراها وحي اوبا هايهين هاو وحانا هورينيسا لباتني افر ساعدود الا اي ميرتا كد لعضو او اي كسو سارتو حديد لكن سو حادعي كرتو ان وقتي هورسكا او كبتو لاتني افر ساعدود وحي اي نكوحرنتا عملادا هدي اي عملاد كل شهر وحا اي قادنيسا لباتني افر ساعدود هدي اي قبودا هينا ويكبادن كرتا اني وحا اي او قادتي افرتن ساعدود سوابتو اه وحا لوجر حيلي روبات مدك كالاتنا مزقادة ويكا ادكتا هاي قليدا مركا اركتيد ان حدود كصوبة حي وحا سو قادنيسا شي فتسان او آنان بيها عشانينين مراهنا كو علينايو وانا ان او اهادا شي غاس شي نظيف اه حدرتان انيقا وحان استعماليا عاقان او اه سيدا سلادة او كلا مراهنا ما عشاكرو مركا وحان دحذكا قليا شمع لاسيمن وحان او يالي دل دلالة يريار سي اوسان بيها او عشان مراهنا ايسان ايقا عنارين وحان او في دي نيسا سي سيمن اسك الالينا ان ايميل كو بتا ميل نكو جرادان مركا اد في دي سيد كديب وورابي نيسا ولي وحاكو ورابي نيسا شي بيها فردينايو waxaa muhiim ah inaa ogaatid hadii uu geedka helo iftiin hawo iyo biyo waxa uu sameysanayaa energy-ga uu u baahan yahay sidaas ayuuna geedka ku sameystaa cuntadiisa hadaba ma ahan cooskan bilaacrada la abuurayo iftiinka uu u baahan yahay inaa u dhigtid qoraxda si toos ah kaliya dhig meel aan mugdi ahayn oo iftiinka heli karo maalinta koowaad waxa ay ka bilaabanaysaa marka geedka uu soo saaro fiinta hore ee caleenta waa inaa ka taxadartaa caagga aa ku kor abuurta miraha in aad dhigtid meel siman waxaa lagaaga baahan yahay in aad dhigtid meel kala korayso si biyaha aa ku waraabinaysid ay ugu daataan ugu horaan maalinta labaad geedka fiintiisa hore waxa ay noqotaa cagaar ka taxadar hana uu ogolaanin marnaba inuu qalalo wuxuuna si joogto ah ugu baahan yahay biyo sababtoo ah ma haysto ciid u kaydinaysa biyaha marka waa in aad waraabisaa dhowr jeer maalintii waxaana ku xadidayo cimilada haddii ay cimiladu kulushahay labadii saac ee kasto hal jeer ayaa waraabinaysaa balse haddii cimiladu ay qabowdahay sida xilli roobaadka waxaa waraabinaysaa afartii saac ee kasto hal jeer ama hal mar waxaana ku dadaalaysaa inuusan marnaba qalalin maalinta saddexaad waxa uu isbedelayaa isbeddel aad u weyn ku dadaalna inaa aa waraabisid xididka iyo caleyntaba faa'iidada uu u leeyahay xoolaha cooskani waa waxa uu leeyahay nafaqo ka badan marka loo eego kuwa caadiga loo abuuro ama loo beerto waxa uuna ka kooban yahay macaadin fitamiino iyo karbohaydrayt aad u sareeyo biyo badan uma baahno halkii kilogaram waxaa ku abuuri kartaa 3 ilaa 4 liter oo biyo ah halka kan caadiga loo abuurayo uu u baahan yahay 7 ilaa 9 liter oo biyo ah waqtiga uu ku baxayo wuu u yar yahay waa xilli kooban xoolahana faa'iido ayuu u leeyahay neefkii la siiyaana waa ay ka muuqanaysaa marka aad siinaysid xoolaha waa in aad u raacisaa cunto qaleel ah tusaale ahaan buushada oo kale haddii aad guriga ku dhaqatid digaag waad u samaysan kartaa wuuna jecel yahay digaaga ukunta qaybteeda jaalaha fuul ayay noqotaa markii la siiyo reer miyiga ama reer baadiyaha aad ayuu u anfici lahaa
haddii ay samaysan lahaayeen waqtiyada lagu guda jiro xilliyada abaaraha. Waqtiyada abaaraha, waxa ay sameeyaan reer miyiga galley ama masago shiidan ama la karkariyey ayay xoolaha siiyaan subaxdii iyo galabtii. Saas ay tahay xataa ma ku dhargaayo, laakiin nolosha ayuu ku sii ceshanaa. Marka haddii ay isticmaali lahaayeen qaabka carla-aanta la abuurayo, waxay awood u lahaa lahaayeen inay xoolahooda u helaan cunto ku filan. Midda kaleeto, neefka waxa uu cunayaa mirihii galleyda oo aan isbedelin oo weliba jilicsan, kana fiican markii la karkarinayo, iyo wuxuu kaloo cunayaa caleyntii oo ka nafaqo badan geed galley oo dhashay miro. Faa'iidada ugu weyn ee uu leeyahay cooskan bilaa carada la abuurayo waxa ay tahay, haddii 1 kilogram oo galley ah aad isticmaashid, waxa ay kuu soo saaraysaa 8 kilogram oo coos tayo leh. Faa'iidada kale ee uu leeyahay waxa ay tahay, ma ku dhalanayo cayayaan, mana u isticmaalaysid cayayaan dile, adoo cayayaan dile isticmaalin ayaa guranaysaa, mana ka halaabaa dhaqsi, xamaalina kaagama baahno, shaqaale badanna kaama galayo. Haddirtaan aniga waxa isticmaalayo waa masago, si aad uma aysan dheeraan, masagada aad uma dheeraato badanaa, waxaana ka dheeraa og galleyda. Badanaana waxaa la isticmaalaa galleyda ayadaana ka fiican masagada. Masagada waxaa laga yaabaa inuu neefka markii uu badanaa cuno inuu ku dibiro. Haddaad si joogto ah xoolo u siinaysid, fadlan isticmaal galleyda ayadaa ka wacan. Maalinta 7 waa maalinta ugu dambeysa, waana maalinta ugu nafaqo badan yahay geedka. Kullama geedka uu sii weynaado, waa kullama ay sii yaraato nafaqadu ku jirto. Maalinta 7 waxaa fiican inaad siisid xoolaha hore ka siisid. Maalinta 7 wixii ka dambeeyo, geedka nafaqadiisa hoos ayuu sii dhacdaa, sababtoo ah ma haysto caro oo kasoo dhuuqaya nafaqo. Ewel nafaqadu isticmaalaya wuxuu ka keenayay miraha nafaqadu ku dhex jirto, iyo caleenta iftiinka qoraxda nafaqada ee ka samaynaysay. Waxaa fiican inaad ku samaysid meel siman oosan ka dusaynin xididka geedka. Waa inuu xididka si toosa u sinaadaa.